waxaa goor dhaweyd warbaahinta kula hadlay hay magaalada Hargeysa Cornel Jaamac Maxamuud Aadan Dolaal oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla xalay ay warbaahinta mariyeen qayb ka mid ah xuqaasha ay isku beesha ka soo wada jeedaan. Waxaana ku tilmaamay in hadalladooda ay cid gaar ah dabada ka riixayso waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ka hadlayaa anigoo Jaamac Maxamuud Aadan Dolaal arrintii xalay dhacday 7-20-kii Rabadaan Laylatul Qadrigii iyadoo ah nimankii xalay TV-ga ka soo muuqda ayaan ka hadlayaa. Markay nimankaasu arrintaa isku mari waayeen caaqilkaygii Jaamac Maxamed Cabdisugaal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cumar Cabdisugaal ay isku mari waayeen arrintaa, nimankaasu ay wateen waxay ka tageen meesha leedahay Hargeysa, waxay qabteen burco, dhaqaaqii ay dhaqaaqeen ay ka tageen waxa weeye waxay isaga biyaysteen arrintoodii ay wateen oo ahayd aniga oo jeelka ku jira ayaa laygu dulbayactamay. Waxay sameeyeen waxaa la yidhi xadhigga aan ka hadallo Jaamac oo xidhan labada nina la yidhaahdo Siciid Bide iyo ninka leeda Xasan Mataan, labaduba waa diideen inay xadhiggayga ka hadlaan. Maantoo aan dabadda joogo iyagoo ku baadi doonaya in ay sameeyaan wax yacni ma garanaysaa iyaga u dana oo ay ku doontaan ama magac ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa qama ha noqotee ayay xalay 7-20-kii ka soo muuqdeen meesha la yidhaahdo TV-ga. Nimankaa 8 nin ee xalay hadlay hawsha aniga ima qusayso ay ka hadleen. Wax allaale wax iga quseeyaa ma jiraan, wax allaale wax adduunyaale wax mas-uulo ay iga ahaayeen iyo wax iga yihiinna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan la hadlayaa Siciid Bide, Siciid Bidow, waxaad wadatay deetaadii hawshaadii baad u baxsatay ilaa buuri nin quutay, waa belaayacuntayo inkastuu baryadaayo marba waa u baxsadaa. Adiga iyo Xasan Mataan anigoo xidhan oo jeelka ku jira ayaa diideen inaad xadhigayga ka hadashaan. Sidaad uga hadashay anigoo dabadda jooga hawl aan leeyahay, ma caaqil baad ii tahay? Ma suldaan baad ii tahay? Ma mas-uul baad iga tahay? Ma caruurtaadan ka mid ahay? Sidaa daraaddeed wax allaale wax adduunyaale waxaa sheegaysaan waxba kama jiraan. Anigoo dulmi ku xidhan oo jeelka ku jira oo dulmi laygu xidhay oo laygu waayey waxba ayaad ka hadli weyday xadhigayga. Waxa weeye waad u shaqo tagtay, hawshaadii baad u baxsatay, waxaa idin shaqaynaysaa hunguriga quraa idin shaqaynaya sharaf iyo dadnimo iyo damiir iyo haddii ilaah uu idmo isu damqasho midna ma jirto. Hawlihiinni baa u baxsateen waayahay. Waxaan leeyahay guda iyo dibad qolqol joog iyo haddii alla ka dhigo qurba joogba wixii i taageeray hawshayda ku guntaday iskay garab taagay burco, qurulugud, balidhiig iyo inta kale ee aanan soo koobi karin waanu mahad celinaya. Boqolkiiba boqol baan idiin mahad celinaya, boqolkiiba boqol baa haddaa qurba jooga tihiin aan idiin mahad celinaya. Ilmaadee rayaal, adee rayaal, waad mahadsan tihiin. Dadku aakhiro nin waliba boos buu leeyahay, waxba laysuma qabto. Laakiin ifka wax laysu qabtaa, waxba igama idaan hakran. Waa igu guntateen xaqdaradii caddaanka ahayd ee la igu xidhay ee inta kiiska laygu waayey 2 sannadood oo detention haddana laysoo qaatay. Sidaa daraaddeed maan idin ilaawin, khasaarayn maayo haddii alla ka dhigo tacabka ay geliseen. Boqolkiiba boqol waa mahadsan tihiin. Maantana waxaan leeyahay anigu nimankaa ma dirsan hawshooda, boqolkiiba boqol baan ka xumahay nimankaa cunuu shaqaynayo, hungurigu shaqaynayo. Hadda ma garatay nimankaasu ima quseeyaan? Haddii caaqila ima aha, suldaama ima aha, mas-uuliyiin igama aha, imay weydiin waxaasaanu ka hadlaynaa ima odhan. Waxa weeye waa gola kafuul iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay dantooda ku fushanayaan iyo wax loogu ballanqaaday. Sidaa daraaddeed wax allaale wax adduunyaale nimankaa waxa weeye iyagu soo shaqo tegey ee aniga dantayda iyo hawshayda midnaba aan u soconin ee soo shaqo tegey xalay waxay sameeyeen waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahayaa. Waxaad yeelaysaan raalli ahaada idinkuna inaa ka xumaateen waan ka warhayaa, waxaan ka arkayaa baraha bulshadan ka arkayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambe
ee soo kordha waxaan uga hadli doonaa si cad oo bigba big aan u taabto meel meeshii waliba meeshay ka soo farantay. Baanrixin magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Waxaan ka xumay nimanka xalay intay isu yeedheen 2020kii Ramadaan ee Laylatulqadriga, qof kastaaba gacmaha Ilaahay hoos dhiganayo, iyagu dee musabixida midhaaf weydiistayda midhaafka. Wax annaga la quseeyana maaha xadhigga dolaalla. Waad ogtihiin nimankaasu ina fidee iyo wax allaale wixii daba taagnaa ama halkaa taagnaa arrinkoodaasu lama quseeyo. Dolaalla salomadow maanta nin lagu soo hoos celiyo maaha. Dolaalla waa ninkii habar jeclo. Habar jeclo mida waanu u baahanaa ee wax kaloo annagu aanu ka hadlaynaa ma jirto. Nimankaasuna lama matalaan, lamana quseeyaan, arrinku iyaguna arrin u yaalla maaha. Uu aabi xanaanayso xidigaha dushooda iyo haddaad xarumka gaadhsiiso xamdi inaanay kuu niqin horey xiirka ugu tiilo nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan in labaduba markay xoogsadaan waa ku xumiyaanay xilka iyo raggii biixiyo xukunka kuu dhiibay ee tayga kuu xulay adoo shalay tuxayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo wuxuun baa la xiirshay haddaad xaqiiqaad tahay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii Cornel Jaamac Abdoolaal. Waxaa jira odayaal ka hadlay xalayto TV-ga 7-kii dee la filayay bisha Ramadaan ee Laylatulqadriga la filayay ka hadlay warbaahinta soo fadhiistay oo ka hadlay arrinta Cornelka. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan leeyahay arrinta Cornelka xalayto dee may bilaaban laba bilood oo dhowdhow bay maraysay arrinta Cornelku. Intaa uu xidhnaa nimankaas soo fadhiistay warbaahinta ee xalayto ka hadlay mar keliya kamay hadlin arrinta Cornelka. Dulmiga lagu falay iyo xadhigga xaqdarada ee lagu qaaday iyo sida ma garanaysaayey anshax darada ay loola dhaqmay midna kamay hadlin. Waxayna sheeganayaan inay yihiin cuqaashiisii iyo odayaashiisii. Waxaa leeyahay ma aha cuqaashiisii iyo odayaashiisii, mana mitalaan. Waa odayaal magaalada Hargeysa iska joogay, danahooda gaarka u joogay, xukuumaddu dhaqdhaqaajisay, xukuumaddu dabada ka waday, dabada ka riixaysay, ay xukuumaddu tiri hadla oo laga hadli weeyaan. Waxaa leeyahay arrinta Cornelku Soomaaliland way la wada socotay, shacabka Soomaaliland oo dhan baa ka halgamay. Waxaan u mahad celinaynaa annagu u mahad celin mayno xukuumadda, muusena u mahad celin mayno. Waa ninkii xidhay, xaqdarada ku xidhay, xabsiga ku riday, ee dhibaatada u geystay. Ma mudna isaga iyo wasiirada meesha marayay ee xalayto dabada ka riixaya hawsha ee kasoo jeeda beesha bariga Burco, labada qolo qolana ma mudna in ay loo mahad celin. Waxaan u mahad celinaynaa mahad celinta mudan shacabka Soomaaliland ee ka gelgishay xaqdarada. Waxaa mudan in loo mahad celiyo hablihii mudaharaadayay ee bilaysku la qunjubaadayay. Waxaa mudan in loo mahad celiyo shacabkii Burco ka mudaharaadayay, kuwii ka gelgishay, kuwii qurbajoog ahaa ee dabada ka hadlayay, kuwii gobollada ka hadlayay, guddidii beesha habar jeclo ee sida adag uga hadashay, kuwaasaa mudan oo aan u mahad celinaynaa oo kun jeer u mahad celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Boqor Cusmaan Buur Madow ayaanu isagana u mahad celinaynaa oo qeyb laxadla ka qaatay xadhigii soo deyntii Cornelka. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka ku dhaqan gobollada dalka oo dhan ee Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobollada bariga sida Sanaag, Sool, Togdheer iyo gobollada kale ee bariga dhammaantood ayaan u mahad celinaynaa. Kuwaasaa naga mudan inaan u mahad celinno, laakiin xukuumaddu ma mudna in loo mahad celiyo. Odayaasha hadlay dee xukuumadda dhaqdhaqaajisa dabada laga riixayo odayaasha dee ma garanayno, mala dee hudhalladii baa lagu lahaa. Dana shaqsiyo gaar ah iyo weyleyihiin bay ka hadlayay, laakiin dantii qaranka iyo dantii ummadda iyo dantii Cornelka iyo dantii shacabka Soomaaliland ee xaqdarada iyo dulmiga lagu xuray ninkaa Cornelka ah ee dalka usoo halgamay, kuwa ka gelgishay may ahayn, kuwa ka hadlayna may ahayn. Intaa xubnaa bilbu halkaa ku xubnaayo dheeraad maalin keliya kamay hadlin. Way wada ogaayeen, waa loo tegey, war ka hadla baa lagu yidhi. Halkaasay dustusayeen oo marba madaxweynaha u tegey. Malaadi madaxweynahana may arkayna wasiiro ma muruxsano dowladda silaaya ka tirsan oo bilaa karaama ah oo bilaa shacbiyada oo nin walba la ogyahay halka maqaamka uu taagan yahay, iyo maanta xisbiga kulmiye ay ka tirsanaayeen maqaamka uu ka taagan yahay gobollada bari la ogyahay waa waxba ahayn. Iyaga kuwaasi hadee iyaga la kulmiyey malaadi madaxweynaha may gaari jirin. Waxaan leeyahay xaqdaraa lagu xidhay ninkaa Cornelka ah, xaqdaraa lagu xidhay ninkaa Cornelka ah. Waxaa lagu xidhay taariikhdii isna uu ku shiikiyey ee madaxweynaha kusoo diri waaye, meel ka soo diri waaye taariikh aan lahayn wax galaga soo daraya. Hawlgal wata waa la waayey musabixi iyo meel uu taagnaa iyo meel uu ni Soomaaliland ah oo SNM ahaa oo sheegaya hawlgal musabixi wata waa la waayey. Marka ma Doolaal baa sameynaya imalaha hadduu sameeyo oo Abdulla Cilahay oo Abdulla Cilahay malaha hadduu dee sameeyo oo dhaado afarta gobolba markii lasoo galay dee madaxweynaha wata hadduu dhaado
وسكيد هود ملوا بدل إلى غار ما وحق دلعة وبدك إن نوع عاسة أيات دولة دم وحق النقطة وسيرة عن ضمير كهين بوحق النقطة كوا عن قيمة هلاهين بوحق النقطة كوا نعمل ياشا بوحق النقطة كوا موسى عن كوا أوران كريم وتخدم تي بوحق النقطة لكن السوق مجي وحا هل جنب دل كانوا صامري لو حس يدي جيسو صار شوي تعب كيس شوي ماشوا كفر ديال ثاني ندي ولوجي عاد سياد برود موردي وحا عيب قرن كان سومالي لان كو هي الدولال باقره دونس لو خره قرن كان سومالي لان بيعيب كو هي وحا كسي عيب بدني ثاني با سو خري تاسا كسي دري وحا شعب كان سومالي لان دب قادن كار لا ايا مصبيحي يو يا ثاني با سو خري با سو خري دولال او قرن دونس كو سو ايدي وحا له ودياشا هادلي هاو نوقنينا وحا امر دنبه وحا امر دنبه هاو نوقنينا انو وليبا كرامدينا الىالينا وعندما بدأ السيدتان اللي علينا وحنا نقول لنا وحاس وكل مرة ما هون غننا ما هو إحنا وين وحاس كل رقم ما وحومتكم متل كرسان ماها ودي لذا هرجسات دي لذي خصوك عيو حاجات شو كتير مركي ونكن حنا الشعب كسمال للمدهرادي مركي الدبادي قربا كهاليين وقبل ذا كهاليين ميرو بكهاليين الشعب كسمال لأنه هالجمي وحرية دي سيد اللي وصل دي لا شعب كسمال لأنه هالجمي هالكبار دي كشوكتي ودلا ذن بعد دي شوكتي نفر فردي دينام ملها بعد وسيرة ذي يو ملها ندي وسيرة ذي ملها بعد دي سدس دسيسي وسيرة عن وحلا لو حيد كبيرنا يعني شرين وقرن كي جري وملحوين هي صاد صاح وشاي جري وشعب كسمال لما تمشي كمرين لوجي وقبل السمال لما هبين دويت بان أنا قلت شو جا برع أيا نركي يجو هدر فردي يا جدتك ويري هالكلوا إيمان الله يجو ملح جدتك إيمان الله سلام لها بيمر بقف فك عيون سلامي أنا جينا سلامي وأنا سلامتي دوني وحنا كسر جب جبيني نما ka odayaashaan waxa la yahay waxa uu noqonayaa muusana wax la yahay een madaxweyne ilaahay uu baa kula damcay meesha inuu ku keeno iyo qadarka ilaahay iyo damala xumaantaada la shacabka Soomaaliland iyaga xun iyaga shacabka Soomaaliland iyaga dad xun hadaanay dad xun ahayn madaxweynaha uma boqteen taariikh kuma adiman aqoon kuma adiman ilaahay qadarkiisa meesha ku keenay ugu shaqeey ummada si wanaagsan oo tarada qaado ودتك كده تعدي ودتك أن جين إيه حسانة دلة إيه قيمة هدلك كله كده حق حق الشيء يريش ذي كده. Alliance Media Channel AMC موقتين الدنيا ضع قوم بيسنيرتو أدمي جهل كوتجي عير وحيك قارين إنترنت كويي هبت المامن أو أدق أو أمانة أو سكان أرسل سهدي تاي يوتيوب إذا إلكي أو أكون أدلة ذهي أدل لغو حلينا AMC أيا هلي Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casri ah oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hanaanka online-ka ayaa ku diyaar hadaba ha moogaanin oo kala xidid telefoonada iyo tilmaamaha shaashada kaaga muuqanaya ha moogaanin AMC